العلوس وحوي متقاني نكي أوديها هو يسكت دوبي وحولي نكان أوديها ما بحنايو لجمانا وحوي قاضي حوك هذا هيسانا كالي قاضي وحوي هالكي بوليس بالو وعدي وحوي متقاني ولا شيء ما تمد ولا شيء ويس أركان وحولي متقاني ده ولا شا وحوي واحد كوري جدون تودي بوش يا أوديها هالك صارن وحولي ولا شا واحد كوري كنتو ناس شرعية بوليس كوي مادة وحوي ساين يكوري شيو iyo waxa weeye mataqaanay meeshaas oo waxa weeye mataqaanay aniga di raacdo labada mid u may noqonaysaa walaashi way joogtaa meesha dagaal culus baa ka socda ninkii odayga shirqool xun baa loo sameeyay waxa weeye mataqaanay arintu halkay ka xumaatina waxa weeye wuxuu leeyahay mi cabdi waxaan arintan u sameeynay qolada dhul mahanti waxay leeyihiin ninkani inuu wareejiyo odayga uu diiday walaashi oo nooranay waxa weeye ku wareeji uu diiday oo waxa weeye blog post saaray walaashi inama kale oo iyaguna tolka oo waxa weeye odayga u dhowna waxa weeye blog post saaray inanta uu dhalay odaygan dhalay Cabdikariinna blog post saaray si dadkii ehelkii oo dhan buu diiday yahay ninkan waxa weeye uu ku waxa weeye mataqaana toogsanaya waxa weeye mataqaana ninkan inuu fiis ku raadsado rabaa waxa weeye mataqaana ninkan inuu tolkii iyo qaraabadii iyo reerkii waxa weeye ninkan uu ka dhashay inuu ku wareejiyo uu diiday yahay saasaan u shirqoolka ugu sameeynay saasaan waxa weeye mataqaana hadda waxa weeye mataqaana arbana inuu walaashi ugu wareejiyo isagina boolis buu wacday kolba life buu soo galaya de waxa weeye gacanka hadal waa ka dhacay meeshana waxa weeye mataqaanay runtii ceeb baa ka dhacday inuu ninka de mataqaanay isagu baraha bulshada keenay dadka waxa weeye tusay derbiga ka soo kaxiyay waanu cambaaraynaa in sida loola dhaqmo isaga laftigiisa oo waxa weeye sida fasha xun loola dhaqmo marka Cabdiraxmaan intaas waxa weeye mataqaanay update ku yahay ilaa haddana wali xal lagama gaarin hawshana way socotaa way shakiga inta leeg maxaa keenay markaa miyaan intay meeshiisa ugu tagaan ma ka soo wataan hadii ka soo wadanayaan familkiisa yihiin maxaa keenay in shirqaal u sameeyaan waxa keenay ma ku raaciyana la socday ku soo lacag 4,000 oo mi cabdi aruuriyay lacagtii uu rabaa inuu dhaco ma fahanti marka saas al rabaa odagii inta la soo xaan u qabanay ka baxdina darbijiifkiisii lagu celiyo gabadha u timidna waa gabadhii bil ka hor ka soo saartay gurigeeda ka soo saartay booliiska ugu wacday gabadha walaashiisa u imaatay gabadhaas weeye ma fahanti marka wallaahi waxaan dhihi karnaa maxkamadda dadkan dad bilaa amaala weeye dad maaragtay yaqaano Soomaalidu waxay gudiyo waxay maaragtay go'so maahan ninkii shalay markuu dariiqa jiifay qabiil ma lahayn maanta markuu bulshada hor yimid Soomaali weyn u kacday maaragtay laga xumaaday arrintiisii ayaa qabiil isu soo abaabulay marka dadka Soomaaliyeed meeshaas waxay ka dheehan karaan inaan qofba qof caawin ma fahanti marka wiilkaas subarna waxaan leenahay in adeer aad baan uga xunnahay dadkaas yaahida ee gunta ay kugu soo yaaxay odagana waxay sheegeen inayban waxba u qabaneen lacagtaas yar la rabaa in laga dhaco dabadeedna in maaragtay maxay tahay isha kabtiisa lagu celiyo wiilkan hadda gurigu rabo inuu u kareeyo hawl baa u socotay meel qurux badan buu dhowrkan bari joogay wajigiisii maaragtay ma sha Allah cunto helay marka aad baan uga xunnahay wallahi waxa ka dhacay aad qalbi jab bay noqonaysaa dadkii shalay xumeeyeen way dadka uu hadda loo wado gabadha walaashiisa imaatay ee hadda kula jirta meesha maaragtay maqaayada kula jirta waa gabadhii waxa la bil ka hor booliiska ugu wacday way marka shalay naagtii banaanka u soo saartay maanta maxay u qabanaysaa marka lacagtaas la rabaa in laga dhaco odaga lacagta laga dhacaya 4,000 ee dhulbaante laga aruuriyay waxay ugu yimaadeen waa 4,000 ugu yimaadeen ha Canada jooga meeshii hadda waa la isku hor fadhiyaa wiilkii familkiisina waa yimaadeen ninkan kale iyo groupkii maaragtay shuftadaana waa yimaadeen booliiskiina wali ma soo gaarin meeshii la isku hor fadhiyaa wiilkina telefonka laga damiyay marka waa baahida inta la ag baan la yaabana dadka Canada jooga 4,000 u baxsanaya bismillaahir rahmaanir rahiim telefonka laakiin wuxuu dhahay dab la'aan buu iga damayaa buu dhahay ku jirta charger waa la siiyay hadda ninka meesha xawaalada charger sax ku soo ha marka wala maxkamadda waranka maaragtay il dheer ku fiirsan hadda markaan daarayay asaga dami live ku jiray live kan markaan ani daarayay asaga damiyay wuxuu dhahay waan ugu soo noqon doonaa dad baan la hadlayaa buu yiri waa la isku hareereeyay ha laakiin aan daaray macnaha laakiin maxkamadda waxaa xasuusataa shalay xariifkii de isla ogeene ayuu meel la ka dhahay walaalayaal waa dhihi jiray
ولا ليال وحنا كده جرتي كيف شلي وحولها كيف شلي وحولها جودي ساسوسعتا oo nin buu ku balminay isheg oo nin Djiboutiane from Djibouti xukuma Djibouti meelaas ku balminay oo Soomaalian ahayn wada meesha ku sug qaad ninka u tag soo qaad gabadh kuureej asagoo shalay laana maqlay walaal guray walaalayaal way Sheikh Ibrahim bayna la joogaa su'aal baan weydiinayaa Sheikh Ibrahim codkaasaan shidaya bal wixii diintu ka qabto insha Allah aday noo sheegi doona bal dhageysa codka aniga nin baan jeclaa waa idin sheegay nin baan jeclaa noloshayda ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa allah u naxariista janna firdowsi allah ka macsuumo carada iyo masayrkii inabay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo rajana kama lahayn mustaqbalna kama lahayn mana ana rabin waxay tiri masayr bay waalay nin kale bay jeclay ninkan miskiinka ah hadda meesha inoo saaran waxaan u guursaday bay leedahay inaan ku maxlal oo garanaysa Sheikh Ibrahim anigu nololna kaba rabin jacaylna uma qabin dee waa qof aan lagu danaysanay ayaan ku dhamaystiro waliba afsiga aniga waxaa yiri god ayaan aqoon hada qodina dheereen ku dhici doontidaa loo godkan anigu maalintaas u qoday Ahmed aniga ku dhacay ku dhacay maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaatay Sheikh Ibrahim maxalal baa marka qofku markuu guursanayo bal halka diinteen waxay ka qabto haduu ay joogo Sheikh Ibrahim mala waa saada walma imam qashad miya inuu casho ku jiro iska sugaas soo xir Sheikh waa suugana way Sheikh Ibrahim su'aalaha isaga ka jawaabi doona insha Allah waxay diinteenu ka qabto waayo ereyga ay isticmaalaysay imika Yurub waxa ku arkay dad saddexdii jeer bay ka dhamaatay haddana isqabo ilmihii haddana kala dhalaya waxay isku qabaan digaran maynaa dad lagu leeyahay 10 jeer bay isfureen aan guur kalena soo marin haddana isla joogo caruur kala dhalaya iyo qurbaan lagu arkay dad 10 jeer isa soo furay baa jira wadana caruur kala isdhalay marka diinta haystaa baan deen fahmay waa in su'aalahaas oo dhan waa in culimadu inooga jawaabaan aniga nin baan jeclaa waa idin sheegay nin baan jeclaa noloshayda ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa allah u naxariista janna firdowsi allah ka macsuumo carada iyo masayrkii inabay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo rajana kama lahayn mustaqbalna kama lahayn mana ana rabin nafsiga aniga waxaa yiri god ayaan aqoon hada qodina dheereen ku dhici doontidaa loo godkan anigu maalintaas u qoday Ahmed aniga ku dhacay ku dhacay maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaatay ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa markaa ku raadin ninkaan ma raba alay saantaasi waa masiibo cirka laga soo tuuray way Sheikh Ibrahim baan intii hore ixtiraamay birta la iska aslaya meesha waa maxkamadii way culimada intii joogaan dawaan ixtiraamaya marka la dhacana birta laga iska aslaya meesha waa maxkamadii way miyad waalantii shaashada inoo garaaca soo qabsada hadda birta la iska aslaya islaamaha wada dhagabeelay wada indhabeelay ee wada beeshinka ah imika qoladan keega jiraysay mid yari kuma jirto waa wax wada ilka beelay mid lug la mid gacan la mid beerka lagu dhiftay mid habaar Ilaahay qabtay mid waxa weeye indhala mid dhag aan waxba waa wixii wada habaarka qabay way habaar Ilaahay bay qabaan ragii baa ka wada baxsaday oo 30 sano ka hor bay maskaxdu wada fadhiisatay depression iyo stress baa ku wada dhacay shuban qarda jeex baa ku dhacay waa waxa wada tareenadu jeedaya taaqadii albaabadiiba wada xidhmay way odagan Cabdikariin miskiinka islaantana waxay tiri Ahmed buu ila ekaaday islaamahan imika maanta live-ka keega ku jiray miskiinka nimankii ka wada tagay ee ka wada baxsaday buu la ekaaday odagan bad buu ku jiraaba miskiinkan Cabdikariin naag walba ninkeedii buu la ekaanaya hatta kuwii dhintay ninkeedii bay ka dhaxarkaysaaba keeg baabay soo samaysteen qaar baaba xaflad dhiganaya lagu leeyahay ninkii baabuu ekaaday koriya Ilaahay yaqaan subhanaka ya Ali عبد الرحمن
ma keeg baaba yani ninkaas maskiinka ee saa loo galay baaba keeg inta la bado meel isugu yimid baaba keeg la goosanayay keeg baabay qaar ku dul jeertay aan maanta dhawaan maqlaamay dhawid baan guriga imiye keeg baaba jeertay islaamihii wada depression ku dhacay ha inna lillahi wa inna horta codkan aad shiday waxa weeyaan noloshayda intaan noolahay iyo intaan soo noolaa u malayn maayo cod ka dhiskastisan oo ka qaab daran oo ka dheertisan inaan maqli doono ilaahina ima maqashay waxaas noocaas ku hadlaya iyo waxaas ku hadlay waxa weeyaan even ciyaalka ay dhashay ee maanta waaweyn ee af Soomaaliga garanayo ee shalay ka yimid waxa Eritrea ixtiraam bay mudan yihiin waa emotional damage bay ku samaynaysaa qofku bila aadanka jahligu waa wax cajiib weey ilaahay subxaanahu wa ta'ala beeri jahliga dhibaatada qofku haduuna garanayna wuxuu sheegayo iyo wuxuu ku hadlayo cid kale iska daa yani waa qofku bil aadanka waa inuu damiir leeyahay waa inuu xishoodo qofku iyadoo cid kale u naxayna fiiri nin dhintay oo waxa weeyaan magasa ay ku xadgudubtay oo dambi ay ka gashay inay qarsato tiraado illa subxaanahu wa ta'ala ilaahu iga cafi oo sadaqo u bixisay ahayd inay maanta caalamkii intay la shargasay tiraado ninkaas dambi iyo khiyaamadii iyo lugooyada u geeyay baan magasatay yaana god ugu dhacay godkay ku dhacday mid bay god ku riday ayadaa nin god ku riday ayadaa nin intaasoo sano waxa weeyaan kula noolayd yani khaa'inimo iyo xaasidnimo say noo sheegayso afkeedaas waxay ka tiribaan hadda annaga aan shika hadlaynaa moogta يعني شخصي النوع عاسى نك لنولا إلهي بان كو داريه 20 سنة قبل النوع عاسى نك لنولا 20 سنة لنولا ما بقى أكتوسي كسو أكتوسي وحلا عناية وحاول نقول له ذاقي شخصي قاسي ماشي بلا آذن نبقو كتاقين هي يدد نمدي هل انت كليا كوفران إحنا دريما يا نكاسي بالودن iyo stress waxan u geeyay meeshu isaga laftigiisa uu noqon lahaa ilaahay oo uu fiir ninkan waxa kale oo ka muuqato yaani inuu yahay nin aabe nin responsibility-ga aab ciyaal yaani ciyaalkiisu jecel ninkan waa nin aabe ciyaal jecel way islaanta waa caruurta uga tagin buu lahaa islaanta dawaqsan caruurta uga baqayay absolutely ninkaasi wuxuu u dhaqaaqi waayay ee uu gabadha noocaas nolol ula qaybsanayay waa nin mas'uul waa nin ilmihiisa ka dhaqaaqi waayay way macquul ma aha fiiri waa isku camiraysiine wala u kaad ku seenay وساعد اللي زوجك عبد الرحمن ما كوشو عبد الرحمن ما كنا ندوري أسعارنا وحبيبي برتك الله يا عبد الله يا ولا برتك أصلا هذا شاه سيدا مركا نيهو والله واد باتو وين أنا وحن كلت لنا ورنمي يا ونن والبابا حد وحكي كدم دقيقة والله قلي أنت هذا النكاسي عبد الكريم وننك كلية يدور نينو أرجنا وحن ما أنت عارف وحن لقوا ترين كده فرق 2 3 4 5 ويا وحن أركينا ما أنت بناه كصباح بقلال ويل أو صوماليات باتشيل كسا وتشيلو نورش اللي جريده أو أي كبر صوماليات أو أبل ولا أي كريده كلية ننكاسي يعني وقفري أو وان كلا تجني كلية أنت كلية نمك على وحرة naagta ninkeedii ku xidhay ilmihii ay u dhashay ilmo aabahood tiri wuu i kufsaday ilmuhu iga kufsaday hadda eeg ilmaha ay ku eedeynaysaa waa ilmihiisii tiri ilmahaygii buu kufsaday ee ninkeedii jeel geysay ayaa tiktok ay nala joogtay nale dumarka ha loo naxariisto hadda eeg ninkeedii baa xidhay caruurta ka dhalay ayay jeel geysay horta waxaan uga baxayaa nimanka dumarka maanta Yurub u joogay ku qabo horta waa jeel suge waa xabsi suge wallahi sida iga muuqata meeshan anu rag badan ma waxaan kula taliyay anu waagi rag u dareereen ay aadeen meesha Morocco wallahi waan ku taageera yani inta dhiman in la badbaadiyo raggaasi war nin walba hadda inta waad maqlaysaa nin walba ninka hadda ku xaaslahow oo mid marwo fiican haysto ku dhiganow ninka galow ku jiro waxaad ogaataa at any time any minute in jeelka Cabdikariin meeshuu maray inaad maraysid ninka aan guursanay banaanka joogow war ilmaha waxa weeyaan markaas ilmahaaga meel safe geyso ukumahaaga meel safe geyso oo shahwadaada meel safe geyso abeeso
halkaa soo fadhido oo raamsanayso oo waxa weeyaan muxuu ahaa ishay dee feminism iyo dumar laan war nin walbaba god ha ku gelin boqolaal gabdhood boqolaal kun milyuun gabdhood oo wanaagsan oo hel sharaf oo Soomaaliyeed ba caalamka ku fiirsan carabta joogo Morocco joogo Turkiga joogo waddankeena joogo gabdhahaas ha loo dhoofo gabdhaha la guursado ha laga guuro abeesooyinkan milaqsanayo nin walbaba waxa weeyaan magaceed waxaad maqal jiray عشا إلى كلا مش إيش على كلا لادو نول بعبد الكريم كعبر قاضي عافماد ما هيو مال ما هيو حاس ما هيو أولاد ما هيو عمر جيسنا واحد ما هذا نول بابا حطاد ما أنت كتشون ويديد أبي صدق عليك فديد نول بابا حدا وقعتها وحوي أساس عبد الكريم بقوة ما يسوي سلامتين واي عاديات هالكاش عشان قراعة عاود طب خلص صار يا لكن خلاص صومت بكون شيء maaha dhibaatadu maaha gabdhaha yaryar maaha waa islaamaha gaaladu waxay naga fiicayn dadkooga beeshinka meel bay u sameysteen qofku markuu retire noqdo deeda waxo meel bay ku tuuraan halkaas daawada lagu siiyaa oo la seexiyaa inagana TikTok ban islaamihii u sameeyno waxaynu halkan ka dhaxnay wata iyadoo dusuudiye jiray kama sideetaa halkan ku leedahay faarax baa yiri hadoodageedu waxa laga yaabaa 3 sano ka hor buu dhintayba tuura wax yaa waxa xabaalihi kaga sheekeeyay